hoggaani iyo nabad intii ay ka shaqaynaynay waxaa siyaaday bulshada iyo maamulka isku xirkooda anigoo ah ka mid ah maamulka deegaanka siiba ah guddoomiye ku xigeen shaqadeedu waxay tahay inaan isku xiro bulshada maamulka inaan bulshada la socodsiiyo wixii ku isoo siyaaday iyo waxa laga rabaa inay bulshaduna aan fahansiiyo isku xirnaanta is-aaminaadda isla xisaabtanka hufnaanta iyo inaa wixii lamid ahoo dawli ah oo dhan inaan bulshada u sheegno lana socodsiino deegaanka way wanaagsan yahay heshiiskiisa iyo wada xiriirkiisu wanaagsan yahay tuulooyinka nagu xariira iyo degmadaba xiriir wanaagsan baan leenahay waan wada hadalnaa tuulooyinka dhammaantood waxaan ogahay in amniga iyo nabadgelyada deegaanku uu kor u kacay mashruucan hoggaan iyo nabad bilowgiisii hore marka hore way nagu adkayd xoogaa mataqaanaa fahankiisu waxaana fahansiiyey oo noo sahlay shaqaalaha mashruuca baa noo sahlay oo na fahansiiyey kabacdina waxaanu qorshaynay baahiyihii jiray iyo deegaanka ka jiray middii koowaad baanu qabannay middii labaadna waa qabannay 52 barkadood baanu fulinay baanu dhisnay fankii hay-addu ugu talagashana waxay ahayd 17,000 gudorsigu wuxuu ahaa 100% intana loogu talagalay 100% 200% 100% markuu ahaa anagu waa ka badina waxaanu ka dhignay 30% baanu ka dhignay meel walba waxa weeye guddiga ka jira in uu la shaqeeyo inuu ka shaqaysiiyo mashruuca isaga ah oo markii ay la wareegaan uu ka shaqaysiiyo